waxa la socotay in hore loogu dhawaaqay in shirkadaha isticmaala moobilada lacagta lagu shubo elektroniga hore loogu amray in aanay jiri karin hal dollar iyo wax ka yar oo ahaa go'aan golaha wasiirada Puntland uu soo saaray. Go'aankaas waa dhaqan galay. Bangiyada gaarka ah oo runtii qayb ka ah bangiyada dadkan ay leeyihiin iyagana insha Allah waxay fulin doonaan amarkii madaxweynaha Sabtida haddii Alla idmo. Iyaguna qayb ayay ka qaadan doonaan inay sarifka ay qaybtooda ka qaadan doonaan. Wasaaradaha dowladda, hay-adaha iyo hay-adaha dowladaha hoose, shirkadaha adeegyada bixiya, adeegyada guud sida biyaha, korontada iyo wixii la mid ah, iyagana waxaan rabnaa inaan u sheegno in lagu wargelinayo inay si toos ah u dhaqangeliyaan isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Dowladda sidii ujeeddada ay ka lahayd in dekedda laga joojiyo lacagta shilin Soomaaliga oo sida qalloocan ay dadka qaarkii u fasireen, maaha. Dowladdu waxay amraysaa, cid walba amraysaa, in lacagtii laga shaqaysiiyo, la isticmaalo oo weliba iyadoo ay damiin ka tahay lacagtii. Sidoo kale shirkadaha bixiya adeega lacagta ee dalabaysan iyo applicationada ay ku shaqeeyaan, iyagana waxaa lagu wargelinayaa inay farac lacageed oo xadidan oo shilin Soomaaliya ay furaan. Hal farshin oo dollarka ku shaqeynayeen waxaa lagu amray oo la dhaqan gelinayaa inay furaan farac kale ama daaqad kale oo lacagta shilin Soomaaliga ay ku shaqeyso, lacagtaas oo xadidnaan doonta iyada qudheeda. Waxaa la mamnuucay in wax shilin Soomaali ah degaamada Puntland laga soo geliyo meelo ka baxsan xuduudaheeda. Sidoo kale waxaa la hakiyay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga inta laga xallinayo khalkhalka ka dhashay lacagta sarifkeeda. Bangiga dowladda Puntland uu si rasmi ah u diiwaangelin doono lacagta shilin Soomaaliga ee degaamada Puntland laga isticmaalo iyo tiradeeda, si go'aan looga qaato baaxadda sarifka lacagta qalaad ee suuqyada Puntland looga baahan yahay. Sidoo kale dowladda Puntland oo wakiil uga yahay bangiga dowladdu wuxuu xeer iyo habraac u sameynayaa sarifka iyo suuqyada sariflayaasha ka hawlgala degan. Cid kasta oo isortaagta isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga waxay gashay dembi. Dembi qaran ayay gashay, waxayna mutaysanayaan ciqaab waafaqsan sharciga. Arrintaa waxaan rabnaa inaan dadka uga digno. Ka dowlad ahaan waxaan u sheegaynaa lacagta shilin Soomaaliga ee deegaanada Puntland laga isticmaali jiray dadka diida in la isticmaalo ee borobogaama ee sortaaga isticmaalkeeda inay dembi ku tahay.